arrinka labaad murugada ee murugada warwarkii walbaarka dawad kaahi wa macrifatu xaqaarati dunya waa qofku si dhaba inuu aqoonsado oo yaqiin qalbigiisa gasho ay noqoto liidashada adduunyadu dadka badankooda waxaa u sababa murugada warwarkii walbahaarka adduunyo adduunya ay jeclaayeen oo ay waayeen waqtigii lasoo dhaafay ama mid ay isleeyihiin waad waayi doontaan waqtiga soo socda ama waqtiga ay joogaan ay ka faramaran yihiin ayaa xanuun sabab ugu noqota adduunyada qalbigooda ku weynaatay markaasay cuduradan u saabtay laakiin hadday garan lahaayeen qiimaha dhabta adduunya ay leedahay gaar ahaan marka aakhira la garab dhigo adduunyo kasta oo seegta mid kastoo ay jeclaayeen oo gacmahooda ka baxda mid aan laba gaadhin oo soo socota umay warwareen kamanay murugoodeen adduunyada wixii tegay haddaad xaqiiqadeeda garato ee ku seegay waxaad garanaysaa annahu laa yastaxiqu lxusna calayh wax in loo murugoodo mudanba inaanu ahaynba wa ana mustaqbalaha almajhuul laa yastaahil xamla alhami calayh mustaqbalkeeda aan la garanayn inaad gaadhi doontaba iyo siduu noqon doonabana inaanu istaahilin in laga warwaro lihaada ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada xaqiiqadeeda oo la garto wuxuu dawo uga dhigay cuduro badan oo kuwan caawa aynu ka hadlayna ay ka mid yihiin aad baana qur-aanka ugu soo noqnoqotay muujina ilaahay uu muujinayo liidashada adduunyada ilaahay addunyaabaaba ku magacaabay waa mid liidata waana mid qariibatu zawaala goorta ay baaba'ayse ay suulaysaaba ay dhowdahayba waa ka nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam cumriga ummadda nebi maxamed iyo waqtiga adduunyada ay ku leedahay ku qiimeeyey haddii adduunyadii maalin laga soo qaado casar iyo maqrib inta udhaxayso kale ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi isagoo qof wanaagsan oo qoomkiisii la dardaarmay hadalkiisa inoo sheegaya yaa qowmi inamaa hadii alxayaatu dunya mataac adduunyadani waa sahay yar oo hoosay soo liidata marka yaana ilaahay subxaanahu watacaala idin seejinin iimaanka yaana idin baalmarin aakhirana yaana idinka mashquulin wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar daarta dhabta ah si dhaba loo degaya adduunyadu waa xereguul laakiin daarta dhabta ah ee la degayo lagu nagaanayo ee aan laga guurahayn meel looga hayaamaya haba yaraatay aana jirin waa daaru laakhira miday u fiicnaato iyo miday ku xumaataba famaa mataacu lxayaati dunya fi laakhirati ilaa qaliil buu ihi ilaahay subxaana watacaala marka adduunyada lagu odhan maayo diintu ku odhan mayso adduunyada ha tabcanin waxaad ku noolaatana ha ka baadi doonin ee guri hoosta ka soo xidho bal shareecadu waxay dhiirigelinaysaa alkasb alxalaal qofku tabcasho xalaala inuu la yimaado laakiin talada taa lagu raacinaya waxay tahay adduunyada qalbiga yaanay kaa gelin mid qalbigaaga hantida yaanay noqonin xaaraa inaad ku dhacda yaanay sabab kuugu noqon waajib inaad dayacdo aad ka tagto yaanay kugu kallifin adduunyo adduunyadu aakhira yaanay ku ilowsinin oonay kaa mashquulin ilaahay inaad ka fogaata yaanay kuu sababin